maamulka ku meel gaarka ah ee Juba iyo shirkad ganacsi oo laga leeyahay dalka isutaga Imaaraadka Carabta ayaa maanta waxa ay kala saxiixdeen heshiis ganacsi oo dhinacyo kala duwan oo ganacsiga ah qusaynayay. Mas'uud Cabdullaahi aadan ayaa kismaayo warkaasi oo faahfaahsan nooga soo diray. waxa maanta heshiis dhanka ganacsi ah oo dib loogu howlgelinayo terminalka dekedda Kismaayo kala saxiixday maamulka Jubaland iyo shirkad ganacsi oo laga leeyahay dalka isutaga Imaaraadka Carabta. kulanka ayaa waxa uu ka dhacay xarunta madaxtooyada ee magaalada Kismaayo xarunta gobolka Jubada Hoose iyadoo maamulka Jubaland iyo shirkadana ay kala saxiixdeen heshiiskan ganacsiga. Mas'uuliyiin ka tirsan maamulka Jubaland iyo xubnaha ugu sareeya rugta ganacsiga ee JCCI iyo mas'uuliyiin ka tirsan shirkadda MC Line ayaa heshiiskan kala saxiixday waxayna shirkadani soo gaadhay magaalada Kismaayo xarunta gobolka Jubada Hoose shalay. wasiirka gaadiidka iyo dekedaha Jubaland Ibrahim Ahmed Bajun oo heshiiska kadib la hadlay saxaafadda ayaa sheegay in shirkadda iyo maamulka ay kala saxiixdeen heshiis ganacsi kaasi oo looga gol leeyahay ballaarinta ganacsiga dekedda Kismaayo. ولكن جبلان استي ان كوين شيني الي بلابي دونا غناسي تا كونتينر دي مراكيتا يو وحي لهر تحرير بغناسي لان انا كوين دش ما تن كوين شيني انا اسكو افغراني ان شاء الله تعالى انت سيو شركان جرادو ها شريف احمد او كميد اهم مسؤولين تي شركات ام سي لاين او دنكيسا كهدلي هشيسكا ايا شيغي ان بيش سبتمبر اي سنه كان اي سي رسمي او شقه بلابي دونتو دكتا مغالده كسمايو dowlad goboleedka Jubba gaar ahaan madaxweynaha madaxweynaha kaleeyta wasiirada ganacsatada sida sharafta leh inuu ugu soo dhaweeyay sida wasiirku ugu sheegay maanta waxaa soo gabagabeeyay heshiiskii in shaqadii container terminalka dekedda Kismaayo in aan bilaabno annagana waxaa go'aan naga ah shaqada in si degdeg ah aanu bilaabno ilaa bisha September waxaa rajaynaynaa hawshan inuu bilaabato taasna waxaan rajaynayaa inay noqoto horumar ku soo korortay Jubaland. gudoomiyaha rugta ganacsiga ee Jubooyinka Shafi Rabbi Kahin ayaa sheegay in guul weyn ay tahay in dekedda Kismaayo laga hirgeliyo adeegyo la mid ah kuwa caalamka. wax fara badan baa ganacsatada reer Kismaayo Alnaaji iyo Muhtari badbaa xidhan maysuun baa jira badxidhan baa lagu jiraa ilaahay in badan baan ku ridanaynay inay badxidhan laga bado runti anaga waxaa sharaf weynoo Sharif Axmed iyo Salaax iyo Mustafa Geele walaalaha Imaaraadka ka yimid in caalamka Muqdisho sanad koor baa la bilaabay berberana sideed bilood koor baa la bilaabay annaga ka mas-uuliyad ahaan xafiiska rugta ganacsiga culays fara badan baynu waayeen in rugtana goboladii soomaaliya intooda kale laga bilaabo laakiin annaguna anna si wanaag boosaasaanu ka horeyna boosaasa lafteeda inaad ka bilowdaa raja badan baan ka qabnaa. Shirkadda MC Line ayaa maanta heshiiska la gashay maamulka Jubaland ayaa howlo dhanka ganacsi ah waxay horey uga fuliyeen dekedaha Muqdisho iyo Berbera waxaana iminkan ay qorsheynayaan in howlo kuwaasi la mid ah ay ka fuliyaan dekedda magaalada Kismaayo. Mas'uud Cabdullaahi Aadan, Somali Channel, magaalada Kismaayo.